iyadoo aynu wada ognahay saakana hore aanu idiinla wadaagnay khalkhalka siyaasadeeda ka socda gudaha dalka ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ingiriisku waqti xaadirkan waxa uga jawaabayaa su-aalo baarlamaanka. Ra-iisul wasaarahan ayaa maalinimadii maanta ay haddana mar kale ka madax adeegay inuu xulka iskaga digo, waxaana uu durbadiiba magacaabay labadii wasiir ee iscasilay labadii bedeli lahaa. Inkastuu magacaabay labadii wasiir ee bedeli lahaa labadii hore oo xilka iska casilay, haddana waqti yar dabadeed laba kale ayaa iscasilay. xaaladduna ra-iisul wasaaraha waa mid aad ugu xun. Marar badan ayayna hore u dhacday in xisbigiisu usoo jeediyo inuu iskaga tago xilka, waana nin ku madax adeega mar kasta. waqti xaadirkan waxa uu ku jiraa baarlamaanka isagoo su-aalo uga jawaabaya, waxaana uu weli ku adkaysanayaa inaanu sameyn wax qalad ah, isagoo weliba maalinimadii shalay ahayd telefishinka hortiisa ka qirtay inuu ogaa ninkii uu hore u magacaabay inuu galmooyin naqan xumo ah sameeyey. ra-iisul wasaarahan ayaa ah nin maquusto ah, waxaase la filayaa xilligan kadib dowladdiisu inaanay noqonayn mid sii shaqaysa, walow uu isagu ku adkaysanayo inuu saxan yahay sidii loogu talagalana amuuraha dowladdu ay u socdaan. waxaana uu bixiyaa markastoo la weydiiyo inuu xilka iskaga tago raalligelin aan geedka dhaafsiisnayn. haddana muddo ka yar toddobaad waxa uu la kulmaa fadeexad kale. dowladda ingiriiska hore uma soo marin ra-iisul wasaare ka fadeexad badan Boris Johnson, sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu madaxadkaa. madaxda dowladaha sheegtay inay horumarsan yihiin ayaa waxay yihiin kuwa iscasila markay gafaf noocan oo kale ah ku dhacaan. ra-iisul wasaarahanasi waa mid macangiga, waxaana uu isu haystaa inaanu wax qaladaba samayn. waxaanu indhaha ku haynaynaa dowladda ingiriiska liqliiqanaysa iyo halka ay ku dambayso.